shirka degmooyinka gobolka banaadir oo ah mid todobaadlaha ayaa maamulka gobolka banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxau maanta ugu qabsoomay xarunta degmada warta nabadda ee gobolka banaadir. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa horumarada kala duwan ee laga sameeyey dhinaca amniga caasimadda. Sidoo kale waxaa looga hadlay xoojinta barnaamijka sarqaan oo maraya meel wanaagsan islamarkaana laga fuliyey qaybo badan oo ka mid a degmooyinka gobolka banaadir, iminkana uu ka socdo si xoolina ugu socdo xarumaha kala duwan ee tiyaatarka iyo madxafka oo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ejna yariisu ayaa shir guddoominayay shirkani degmooyinka, isagoo kula dardaarmay maamulada degmooyinka in la dardargeliyo horumarada kala duwan ee laga sameynayo caasimadda dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca nadaafadda, dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee laga sameynaya dhinaca isdhexgalka bulshada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka dhagaystay guddoomiyaasha degmooyinka oo shirka qayb ka ahaa talooyinka kala duwan oo ay ku saabsan horumarinta magaalada Muqdisho. Shirka marka uu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta si guud ula hadlay duqa magaalada Muqdisho mudane injineer Yariiso. Aan aad diiradda ugu saarnay arrimaha halboolaha u ah horumarinta caasimadda oo ay ka mid tahay barnaamijka isxilqaan iyo heerarka uu marayo. Waad aragteen stadium Muqdisho sida runtii ay ahayd iyo sida maanta ay tahay. Dadaalkaasna uga mahad celinayno maamulka gobolka banaadir, gaar ahaan degmada warta nabadda oo runtii iyo maamulkaba oo aada uga shaqeeyey sidii loo habeeyey stadium Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana la socotaan madxafkii iyo tiyaatarka iyo howlaha isxilqaanka guud ee magaalada ka socda ololihii nadaafadda sidii loo dardargelin lahaa. Waan degmooyin ku tijaabinay tartan lagu siiyey, haddana ay muuqato 80% in ololihii nadaafadda si wanaagsan u socdo. Waxaan kaloo iyadana aada uga hadalnay arrimaha bulaacadaha oo runtii aan sameynay daraasad dhammaystiran oo in muddaa aan soo wadnay oo aan rabno magaaladan bulaacadaheeda dambe in loo helo xal waara oo dhammaystiran. Iyadana Bangiga Adduunka ayaa nagala shaqaynaya daraasadii lasoo dhammaystirayna. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda iyo sanadka kuxigaba in la dhammaystiri doono. Haddana aan bilownay bulaacaddii Tumbuluq iyo Xamarweyne ilaa iyo Xamarjajab in dayactir ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana aan rajaynayn roobka soo socda inaysan saameyn ku yeelan doonin. Tii kaloo nambar afar iyadana biyihii laga dhuuqay, haddana aan rajaynayn in la ballaariyo. Ujeeddadeenna waxay tahay roobabku markay yimaadaan saameynta ay shacabku ku yeelanayso inay yaraato, in magaalada waddooyinkii dhismaha socday laamiyadii la sii dardargeliyo, oo aan iyagana rajaynayno in qorshahaas isagana sanadka cusub bilaaban doono. Waxaan kaloo isxusuusinay sanadkan waxqabadkii gobolka banaadir uu qabtay in bulshada iyagana loo soo bandhigo si loo ogaado horumarka maalin walba uu ku tallaabsanayo. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.